ugu horeen waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu ee saxaafada madaxa banaan saxaafada qaranka saxaafada golaha wakiilada ee soo dhawaadaan leeyahay ee ugu horeen waxaan jecelahay inaan jaaniskan uga faa'iideysto inaan u hambalyeeyo dhammaan shacabka islaamka ee waxaan ku raadayay muslimiinta gaar ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland ee ugu horeeyaan golayaasha qaranka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland guddoomiyaasha labada gole xildhibaanada labada gole shaqaalaha labada gole iyo shacabka Soomaalilandba inaan ugu hambalyeeyo munaasabadda ciid al-udxa in ilaahay caafimaad inagu gaarsiiyo in ilaahay naga aqbalo acmaasha wanaagsan ee soo qabanay marrabaad waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa waxaan ugu rajaynayaa dalkeenna inuu gaaro guul ilaahayna waxaan ku raahdayay uu nabadgelyo iyo caafimaad inagu gaarsiiyo intaa markaan ka gudbo sida dastuurku qorayo golaha wakiiladu kalfadhigiisii saddexaad intuu fadhiyey kalfadhigii saddexaad wuxuu bilaabmay toddobadii bishii shanaad ayuuna furmay maantana waxaa ku buuxda labadii bilood uu fadhiyi jiray sidaa daraaddeed golaha waxaa la fasaxay maanta laba bilood sideed wiig baa la fasaxay wuxuu soo noqon doonaa insha allaahu bisha sagaalaad sideedeed ayuu soo noqon doonaa fasaxa la fasaxayna maaha fasax de ay iska qaadanayaan waxaa loo fasaxay fasax shaqo inay gobolladii ku noqdaan inay kasoo shaqeeyaan deegaankii laga soo doortay in goluhu yaniga intuu fasaxa yahay guddiga joogtada iyo guddiyada kale markaa u baahda ee shaqooyinkooda aanay ka dhammaan sida guddiyo imika soo codsaday baa jira inay shaqadii goluhu ay guddiga joogtada la sii wareegto wixii shaqaa iyo guddiyada kale soo codsada markaa fasaxa lagu sheegayaa macnihiisu maaha fasaxa iska qabanaya laakiin waxay soo qabanayaan goluhu mandatekiisu waa saddex loo soo doorta xildhibaanada waxaa ugu horreeya sharci dejinta iyo wakiil dadweynaha iyo constituency outreachkii markaa halkii laga soo doortay gobolladii laga soo doortay si ay dadkii ugu warramaan labadaas waxay qabteen runtii aada baan ugu mahadnaqayaa mudanayaasha golaha oo shaqo fiican qabtay kalfadhigan saddexdii kalfadhi ay fadhiyeen ayna ka muuqato goluhu shaqooyinkiisa ugu waaweyn waxaa ka mid a shuruucda intay joogeen waxay sameeyeen sharciyo badan kuwa kale u yaalana insha allaahu dhammaantood waxaan umalaynaya kalfadhiga dambe ayaa la qabanayaa aada baan u salaamayaa saxaafadda madaxa banaan xildhibaanadana waxaan rajaynayaa inay soo shaqeeyaan fasax maayo waa soo shaqeynayaan shaqadoodaasna markay soo noqdaan golaha wakiiladay keenayaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.